gudoomiyaha gobolka mudug iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka mudug oo gaaray degmada Jareebban ee gobolka mudug ayaa shaaciyay in la bilaabay dhismaha golaha deegaanka ee deegaanadaasi oo in muddo ah la soo hadal qaadin. Cabdiladiif Muuse Nuur, gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland, ayaa sheegay in toddobaad gudihiisa la doonayo in dadka deegaanka ay soo xulaan dadkii u matali lahaa, isagoo sheegay in bilaha soo aadan gudahood si rasmi ah loo dhisi doono golaha deegaanka ee deegaanka Jareebban. Annaga safarkayagu wuxuu daaranaa marka koowaad, haddee shaqadayada waxay tahay degmooyinka inaan kormeerro tagno oo kormeerkii qaybay ka ahayd inaanu deegaamada Jareebban iyo deegaamada hoostaga khaasatan labada rugood oo midna ka xigta xagga Gaalkacyada midna xeebta tahay iyo degmada xarunteeda oo Jareebban inaanu saddexda meelood marno oo aanu xaaladaha ka jira wax ku ogaano dadkana aan wareysano waxa ay qabaan aan la aragno waa shaqadayada waxay ka mid tahay maalinlaha shaqa xafiiseedka. Arrinta labaad waxa weeye arrintii uu ka dhawaajiyay gudoomiyuhu ahayd Jareebban waxaa muddo dhacsanaa consulkeedii golaheedii deegaanka. Waxaa la go'aansaday golihii deegaanka bishan Juun in la dhiso dhexdeeda. Hordhac baan u ahayn isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha Nadiir Cabdinuur iyo anigu oo heer gobol baanu ahayn. Wasaaradda qaybaheedii kalena waa imanayaano. Waxaan filayaa agaasimaha guud iyo wasiir ku xigeenaya iman doona oo aanu ku ballansanahay inay dhowaan yimaadaan. Waxaan codsan lahayn aan aniga soo jeedinaynaa horta waxaa la idinka rabaa toddoba beri gudahood dadka reer Jareebban oo danaynaya consulka inay wax ku yeeshaan ama ay qusayso consulka odayaashoodu halka inay isugu yimaadaan. Toddoba beri oo maanta ka bilaabata waxaa laga rabaa halka in la wada joogo oo qofina ka maqnaan. Sikin waxaa la rabaa dadka la xulayo inaad ka fakartaan qof walbooba qofka ugu macno roon dadka, wadaadka masaajidka jooga, muadinka dukaanka kan haysta, gabadha meesha dukaanku haysata, kan hotel kale, dadkaasaa dadka anfici karo joogtada ah oo markii la aado maanta kala fadhigii baa jira imanaya. Deegaano ka tirsan gobolka mudug iyo galgaduud waxaa ka soconaya dhismaha golaha deegaanka deegaanada kala duwan ee goboladaasi, waxaana dadaaladaasi wada wasaarada kala duwan ee dowlad goboleedka galmudug, halka dhinaca kale wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ay wado dadaaladaasi lagu dhisayo golaha deegaanka ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sahre Cabdi Xuseen, warbaahinta City, Jowhar.